مركز لبعض تمان شعب قرية سومال لان تمان تاقيري اش حسب قواداني ايك الجوغة دافع الدنيا اما دلك قديسة اما دي بديسة با وحنقو باقي ان قوانك حسب قواداني اسلاقا تاي تاي ان بريها دي الهي دا سلاسة دا اسنين دا بريها دي الهي دا دو مدحارة سلمية انقو كدعي دوانو دمان قبلة دا يدق موينكا يا عاصمة الصومال لاني هركي سبا مدحارات كاس وانو كو عبرة انو دارين كحس بيقا او اح ان وانو كو ديدن هاي وانو كغور امان انو وان كي كوميشة كدور شوين كقارن كا ايه صدح حس بقارن ايه باشا عالم كوا اسلقا تين aynu ku heshiinay ee la wada saxay xukuumaduna qaybta ka ahayd oo runtii ay doonayso ama ay rabaan qayb dad tiro yar oo guriga madaxtooyada ka soo baxa iyo in yaroo kooban oo golaha guurtida ka midii inay dhalan habaabiyaan ooy joojiyaan geedi socodka doorashooyinka jamhuuriyadda soomaaliland oo waqti fiican oo cayimanay saddex xisbi iyo international community-ga iyo beesha caalamka oo dhammaystiran iyo dhammaan Soomaaliland baan isla qaadanay waa in yaro koomay doonayso inay ka weeciso waddadii saxda ahayd iyagoo dana gaar kale waxaan ugu baaqayaa golaha guurtida inta maskaxdoodu caafimaad qabto waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inta maskaxdoodu caafimaad qabto waxaan ugu baaqaynaa xisbiga maxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliland oo dhan inta caafimaad qabta ee doonaysa in rabta in doorashooyinka Soomaaliland sidoodii u dhacaan in aanu beri ka dhigi doono mudaharaad silmiya dalka Soomaaliland oo dhan meel kasta waxaanu faraynaa labada janaanka booliska iyo militarigaba inay mas-uul ka yihiin ilaalinta iyo dhowrida dadka isku soo baxay nabadgelyadooda taasoo ay taageerayaashu ama shicibka reer Soomaaliland inta ogol geedi socodka ee doorashooyinku inay dhacaanba ay soo bixi doonaan mudaharaadkaasuna uu noqon doono mid silmiya aanu ahayn kii taayirada la gubayey aanu ahayn kii wax la tuuraayey ee aanu si silmiya u mari doono dariiqyada aanu ku cabiri doono shucuurtayda aanu ku diidanahay in doorashooyinka waqtigii la cayimay ay dib uga sii dhacaan taasoo ugu baaqayna taageerayaasha inay si nabadgelyaha berri u soo bixi doonaan ciidamaduna ay ammaankooga iyo ku ilaaliyaan shicibku waxay taliyaa ciidanka iyo ciidamaduna ciidanku waa shicibka in ay ilaaliyaan shicibka ina xabadi ku dhicin shicibka in la dhowro nabadgelyadooda waxaynu Soomaaliland baraynaa in iyadoo ina xabadina dhicin aynu dagaalna dhicin dariiqyada si salmi aynu ku barno iyo dadku boorarkoogana ay wataan aadan sidoo kale waxa ay sheegeen in warqaddii codsigaha ay kaga dalbanayeen mudaharaadkaasi salmiga wasaaradda arrimaha gudaha ay u gudbiyeen balse wax jawaaba aan gaarin dad xisb ay mucaaradna ina sharciga lan waajib baa lagu leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha warqaddii khamiis baan u gudbinay warqaddaasina anagu inaga baxday waana sharciga waanu marnay